waxaa labadii habeenay u dambeeyay magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda deegaanka Soomaalida ka curtay roobab shucaah. Laakiinse marka laga reebo xalay waxa uu ahaa roob si fiican u biyo dhigay, waana xilli ay dadku u qabeen hilow, hamoom iyo haraad fara badan, iyadoo geyga Soomaalida ay ka jirto abaar baahsan, taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha dad iyo duunyaba. Haba ugu darnaadaan dadka reer guuraaga iyo xoolo dhaqata beeralayduye, mana caddaynta uu roobkani gaadhsiisan yahay dhulka Soomaalida iyo gobollada deegaanka Soomaalida. Waxay soo muuqataa inay abaaruhu soo jabayaan. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ZBA magaalada Jigjiga.